أجسمها حفيز كاستما فلك مذحتويدا السومالي لان آمنا محمود ديريه إيو مسؤولين كلو كاتسان مذحتويدا السومالي لان أيا مانتا قرون كدير دها عقال انترناشنال ايربوت إي مغالا هرقسيو كسو لوي يوفتي كسعضا ودن كسوماليا إي أنوشاركنا هاي كواسي ووسو قرمدي أباريه كدعي السومالي لان وفتيقنا يا وحكيمة دين مغالا لندن إي ودن كإنجريسكا وفتيقنا وهو قامنا يو قدوميها أور كاسما فلك إي ألفا إي ودن كيو كي أيا مركي إي كسو دغين قرون كدير دها إي مغالا هرقسا وحاسي وذا جرا ورباهنتا أولاه لي قاسمها حفيزك مدحتويدا سومالي لان آمنا محمود ديرية إيو حبنها وفتيقان أوروكا ألفا إيو سوغر مدهي أبارها كدعي سومالي لان وحان هالكان أغنى متساء أن أسو دوينو أن كسو دوينو دالك جمريد سومالي لان عاسمة دا كاران هرقيسا آدي آدبان إذن كسو دوينينا دالك إني هويو مادام آتيهين دا سومالي دا سوغر مدهي أو سوغر مدهي إني ولالوه دا أباروه تباليين ay gargaar soo gaarsiyaan aad iyo aad iyo sumag weyn leh ayaan idin ku soo dhaweeyna gacmo furan baan idin ku soo dhaweeyna waxaan idin leenahay soo dhawaada marka ugu horeysa mar labaadka ilaahay waxaan idin ka bareeyaa hawsha aad u socotaan ee ah hawsha samafalka dadka abaaru nafeeyeen inaad wax ka tartaan aad meel fog uga timaadeen aad u soo damqateen marka tv-yada ka aragteen dadkiini oo tabaaleysan inaad gargaartaan ilaahay miisaanka xasanaadka idin ku daro intaas oo jidka dheer soo marteena ilaahay waxaan ka bareynaa in ilaahay ajirkeeda uu idin siiyo een waa maalin barakeysan wax lagu farxo waaye anaga oo soo dhaweyn aad iyo aad nool soo dhaweeyay aamina maxamed diiriye een madax samafalka madaxtooyada iyo maxamuud abdul rahman maxamuud protokolka madaxweynaha waxaan leenahay sida ay noo soo dhaweeyeen aad iyo aad bay ay noo qanacsay wa kaabal celinayna een anaga ku hadlay ururka alfa trust waa urur u taagan agoonta iyo maatada een waxa uu ka asaasan yahay wadanka UK magaalada London Africa Melbourne ayaan ka howlgalnaa halkan waxaan aad iyo aad salaan diir uga diray uga mahadcelinaya madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamuud Siraayo waxaan leenahay een madaxweyne waad mutaysatay hawsha aad haysid anaga waxaan keenay walaalayaan dhibaateysan waad ku maasan tahay sida aan nolosha soo dhaweeyay wafdiga aan noo soo dirteen aad iyo aad ilaahay qaali xasanad aad idinka siiyo runtii Soomaaliland gacanta ay ka geysteen han ugu weynaada ama ha ugu horeeyo madaxweynaha sare Axmed Maxamuud Siraayo runtii waa u mahadcelinaa een go'aanka uu gaaray oo qaatay oo ah in loo gurmado dadka danyarta ah runtii protokolka aamina iyo abdirahmaan buu u mahadcelinaa sida qiimaha leh halka noogu soo dhaweeyeen runtii shucuurteena lama soo koobi karo waa markii iigu horeysay Soomaaliland aan soo degno iyo sida lay soo dhaweeyeen siday noo soo dhaweeyeen dowladda Soomaaliland wallahi halka laguma soo koobi karo aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa